قدومي هرا يا جبل كصال عبد الرشيد حسين عرب قرقار ومانت حلك كورة تيجي قدوميها عصب إلاصة مجعابي مجال هذا لسعانات أيا وحكها اللي عقبديه كل الدوناء وكل كل ما يسقاشن كي مع الموض أي وحلك هيي الراعي ورن ما يوحى سقط ويدك هالشغل وقت يوم تشرين الجليان واتكل العريسين مد جدك من الجدي هذا يقولها جبل واتكل العريسين كل كي نبات هذا يدك هيست واتكل صدح هيست بيه تافرادو حيهاي دادك إلا مبدايو لما هريوه ودا سعودان الوارو كبلا ولي واحد لقبان كان يسكون تيقا واحد قوه ريو حيهاي دابد قليدا إيا دادك إلا أورونيو الله مبدايو وحانا لقبلا بيهاي ديه الدولد إيا دو واحد بداني سيدي آل ربني آل يوقف سوي حقا نبد قليدا وحانا واحد ما دي وحانا واحد سوي هكاكي أوي حبا دي مقالنا الدبيت دي سيدا تقال كهاتي الحسي إيا كوا كلو بضان ما كان عاي runtii kula ahaa mushkilad ku ahaa deegaanada iyo guud ahaan gobolka waxna way iska bedeleen waxay wax iska bedeleen magaalada gudaheeda amnigii ahaa wax badan bay iska bedelay meel aan isay waa lagu kalsoonaan karaa iyo maanta baraya aad baa lagu mahadcelinayaa anoo hadhow u xusi doona ciidamada nabadgelyada dadkii ira dhaafay 406 waa abaar bishan aynu ku tirno gobolka waxa saameeyay ku bilaabanaya biyo la'aan xooga taana in madaxa lagu hayo iyadoo tii hore biyihii joogtada ee deegaanka baqan yihiin hawl iyo lugaal waa isku mid labadaba magaalada gudaheeda biyalaan la qoraysa meesha hadda looga soo qaado marka la qiyaaso waaba jiray baaqi aanu ka soo saarnay anagoo isku dhow wasaaradda hawlaha dawladda hoose iyo maamulkaba maamulkiisa waxa iska leh dawladda hoose iyo wasaaradda hawlaha guud laakiin waa wax soo dhaafa oo runtii caqabada ugu weyn ku ah magaalada iyo deegaanka mowqifka aan ka qaatay markii aanu dhimi in badan baan ka shirnay cabashadiinu heerkii gaarsiisnayd waa la arkay in maamulka wixii ay gacanta ku hayaan dawladda hoose ee sharciyana ay fuliyaan wixii ka baxsan ee lagu muraysan yahay in ay dib loo keenaan soo liiskareeya guddi gobol aanu u fadhiisano loo sameeyo guddi cadaaladeed mushkiladda dhulku waa mushkilad sanawaad soo wada noqnoqonaysa maaha xitaa wax dawladda hoose u calaheli karto oo kontrooli karto hindisaha aanu ku socday anigu rabin inaan meel mariya waxaa in wixii sharciyana dawladda hoose ay shaqadiisa dedejiso la kala saaro koo wixii lagu muraysan yahay murankaana badan la soo saaro dawladda hoose waxaanu ka codsanay oo siinay inay soo liisgareeyaan loo soo gudbiyo heer gobol kadibna loo saaro guddi khilaafaad oo cadaalad la bado muddada 6 bilood aanu joojinay la kala saaro mushkiladda hadhowna loo sameeyo qawaanin iyo sharci uu ku socdo waan ku celinayaa halkii buu taagan yahay tifiga iyo dhaqan ahaan mas-uuliyadda iyo ka hadalkeeda iyo laga yooyootoba 3-4 jeer baan arkay uu geeriyado tifiga lagaga hadlayo marna kama jawaabin haddeerna ilaa wax ku saxamayay iguma jirto dhaqanka mas-uuliyadda waxaan rabaa ma maalintii shil ku dhacay anagoo fadhina shil ka dhacay uu fadhina arrinta lafteeda guddi nabadgelyo ahaan dabeedna taliyaha ciidanka loo soo sheegay sida baan ku baxlay isku mar baan u tagnay taliyaha ciidanka meesha wax ka dhacay maalintii ka horreysay askari baa lagaga dhaawacday luka jabal oo dhaqtar loo qaaday talada wacayo cagafta dawladda hoosaha gashay baa la maayir kale oo qaraad qasaxay maayirka waa loo yeelo waxan ku yiri waxay waxan ku dhaxay wuxuu ugu doobiyo shaabada waa la xaday anagu baa loo xiri waa kale oran waa kale waxan ugu ma jeedo cid maayirka ilmaadeena waa la saaxiib la waa la laakiin waxan rabaa mushkiladaha jira uma baahla qofray lagu raad waxaa loo yibi maalmahaas iyadoo mushkiladaasi ka dhacday laba qodob oo kala rabaa inaan xuso yara labadan li maalmahan aan TV-ga ka arkay rag wasiir ayna ka hadleen mid waxaa la igu yiri TV-ga aan dhawad la i farso dhinkani dadka ma xidhiidho oo dadkii xafladay magaalada ku qabalayaan oo dadka ma cadaadiyo qodobka kale wuxuu ahaa master plan ama shaybka magaalada soo noqonaysa wasaaradda hawlaha guud soo diyaarisay intaas saddexeeyay duruufo kale oo siyaasadeed oo ku galaadaan gobolka haddeerna ku cusbaa sida dawladda dhinaceeda doorashooyinka ka jira oo had iyo goor saameyn ku yeelata deegaanka iyo gobolka maadaama ay xaaladahaas jiraan gobolka waxa ka dhacaya ee amniga khuseeya ama maamulihi haddii 6 wasiir joogaan wasiirkii waxbarashada haddeer inala jooga haddii 5 kale yimaadaan oo wax ka xumaadaan wasiirada la weydiin maayo iyagoo gacanta ku haya waxay fuulaan gobolka iyo ciidamada nabadgelyada mas-uuliyadda gobolka qaada anigoo taa ka duulaya waxaan go'aansaday waxaan tala ku siiyay duruufahaas oo dhan baa jira dhulkiina xal uma hayno 3 qof baa ku dhintay badha waa ku dhaawacmay shalay baynu waraaq ka soo saarnay aynu dib u dhugnay inta duruufahan kale siyaasaddu ina dhaafayaan wacyigelin aan ka horreysiino waxaan filayaa in ay inagaga imaan doonto reaction adag
أنت وزير كلام ما قال عيل والله الدولة وصلت لك سكالها تي ما قال عيل أنا يقول كتحدي لي يش نقل كدولة دمغة إلى علينا هي سياسة ده مسوي الله اللي وزير كأمريكا أنا يقول وزير كي بدعوينا يقصر يوزة وعور قلي وزير كأمريكا اللي بعد دمت أنت أساس على الورقة هذا بحيل السنة كوزير ها قوى كجانا هديك كلام دار وساس على الورقة ترى دي أمريكا دعوة النقطة رأيي جينا دعوة النقطة تا حد يلا هالكي ما قبى توم بلام ومهم مصر بلام مقالة مهم بوية واحد بلام مصاص عليا إن أي كيرا وأكون مهتزي المدحوينا يوزير كي يدولة دي يعيد كسوكا غيب غاد لكن واحد قبى وقت يلا إلا سيو ددوينا إلا ذلك النقطة إيهو كأم من كبحي وحي هرب إلا هكذا جورت الددوينا ورد إنتو دي هرأي أنو هكذا مركي إنتو هرأي وقاتل عدالة الصبعينو حقف تمركي سيلو جرين لا خصم إلا هكذا لأي iyagu ay meed koodi madax yaalo tii hore ka taagan walaalayo xaqafta dib loogu dhiga ma diidani waa soo dhaweynaya waa ku kalsoonahay waa baahi magaalada u baahan tahay laakiin waqtigeeda hal siiyo dadka iyo maamulka iyo wasaaradu ha iska arki dadka arinta wasiirku shir markii si qabtay in fact booran barasa bitoon balaa uu u jiri dadka beesha budlaan baa loogu xafidayaa laba xilxilo بودن استقلال باکش را حالا قبول کردش. داد که روایت نقل نگه کسی رایگی مثال تیم بده بهش تال. این بدن به نکته دال. دیو واحد اون تصمیم است. قبول که دروفان شیعه یا کوک دامن. ورقه رو کسوس سری هر معمول آن را با. هنیله دیگه چوچیو معمول به بهش چو. مرکوری مسعود ویلی اریمان لو عاس. این ترنگی اریمان لو عاس این دولت که یه میرکه لوگو حفظ دیو. اقران دیگر که کل رانی بدگیری دو حقویه لو. مر هر آن واشیگه این مدرن کبک کرده خدا داد که حفلت با گروه هست کلمات بالو قبته او یگوری بالو قبته او حد بالو قبته او آن عده یالو قبته او گریه هست دالو قبته داد که میشه دیگر لو آگا سگالی لو آشن رایی این تیل لگوار حیل کرا نیم برگید داد که حس میدی چنین و نیو حال گویی ورگمان کورن اوجیرا کورن اورک کورن برگی وحول بلو ویدیه ولی هوای کورن وردو مركب وربي يروح يدي إنت هذا نهاية الصطافك على كهاي صو من باكو يدي جرن بس هذاوني كلام هذا في الأول مربى بيعجب بديه لو يدي يبي كلا ترى صلاة يعجب بديه كهلا سو يدي نقعد هنا يا نقعد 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 هنا يا عجب بديه أريبه هو حلو قط صلاح وقولين دولة دوا سواق بعد ترى كأسي نعيمة على حسن إريال تي في لسعانات